dowladda Norway ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsato baasaboorka Soomaaliga gaar ahaan midka diblomaasiga ah oo ay qaataan madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta iyadoo talaabadan uu soo dhaweeyay agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaalida gaashaan la sare Maxamed Aadan Koofi agaasimaha ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka safarkiisa wadamada reer Yurub iyo qadiyadda aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga halka uu marayo arrinta baasaboorka oo ah inaan sharaxaad inaan ka siino baasaboorka inay باسبور سومالي لو إلكترون لو قرصون عن كرو إن عيد مسؤول كتهاي إن مش رحنا إن وين نلقاتين وحنا رجينا إن إيمان دونان إن سومالي سنة كان إن قليه أقابل سن أقانص جد دوكمنتية ده ديت أنا قيمة سمين دونان دوكمنتية ده نعم وباسبور كنا يو سي أي وقنا عن وحكلو هذا أن كقول السنة إن أي أقانص دان باسبور سومالي باسبور ك سومالي جارهان مثل دول ما تكع أي أقانصين هن أو تاسو أقانص دان marka iyadoo bilow fiican ay ahayd diblomaatka ay aqoonsadeen waxay waa dalal badan oo Yurub ka tirsan sida Norway oo kale to waxaan ku ballanay inay ku xijiyaan shaqaalaha dawladda kadibna ay kan buluuga marka sanadkan waxaan rajaynaynaa wax badan inaan ka qaban arintaas dhanka kale agaasimo koofi oo haatan safar ku maray dal ay Norway ka mid tahay ayaa iska fogaa in ay jiraan dad Soomaali oo ay dawladdu ka soo celinayso dalka Norway iyo wadamo kale oo Yurub ka tirsan waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo meel ay uga jirtay safarkeena dad la soo celinayo maysan jirin Norway wixii ay ballan qaaday oo ahayd inay Soomaaliya wax la qabato dawladda Soomaaliya u sheegtay anigoo kalena ma ahan qofka kala hadlayo wasaaradaha ayaa kala hadla arrintu mar haddeed horumarin iyo dhaqaale iyo fangareyn markay noqoto aniga banaankan ka joogaa mid waa taas oo hadda galaangal iyo inaan budget inaan dhaqaale helo iyo uma tegin markay shaqadeeyaba ma ahan kuma jirto ajendaha u tagana meelna uguma jirin wax la xiriira dadka la soo celinayo oo qaxooti kala hadalna ma jiraan inaan waxaan kala hadalnay oo kaliya waxa dadka Soomaalida ay socdaalaya in xuquuqdooda la ilaaliyo in wixii adinka idinka badan oo aad aragtaan oo si sharci darro dalkeena ama airportadeena aad aragtaan inay kasoo bixinayaan nala socodsiisaan tusaale qof halkan ka baxay hadduu ka dego Oslo ka degay intaysan naga qaadan aragti xun inay nala socodsiiyaan si aan u ogaano qaladku meeshu ka dhacay iyo saraakiishanu sida u shaqaynayso waa arrimaha socda muuse maxamuud jiiso muqdisho films magaalada muqdisho